waxaa la qaaday dariiq cusub dariiqaas oo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed loo celinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 77% ka badan loo celinayo wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hoggaaminaya ama siyaasi uu noqonayaa uu ku soo baxayo codkiina waa fursad hambalyo ayaa leh shacabka Soomaaliyeed hambalyo ayaa leh xildhibaanada Soomaaliyeed maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo cod aado hal qof oo diidayna ma leh hal qof oo ka aamusayna ma leh boqolkiiba boqol bay codeeyeen sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado waa fursad dahabiya waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxa wata dowladda Itoobiya hebel waxa wata dowladda Kenya hebel waxa wata dowlad hebel waxa keenaysay kalsooni idinkaydi kama rabo hebel waxa lacag soo siiyay dowlad hebel adiga kalsooni kama rabo wuxuu u shaqeynayaa dad kale ayuu shaqeynayaa waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa kuwaas uu hadhowna danahooda fulinaya maantay dhammaatay maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliya ayay ka raadinayaan shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay ma shaqeynayo waxaa shaqeynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wata shaqeynaya waxaa soo noqonaysa wadaniyadda waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka waxaa soo noqonaysa siyaasiga idin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh siyaasad leh ajanda siyaasadeed leh ayaa soo noqota fursadda shacabka Soomaaliyeed inuu dayaco maaha dadka weli daloolinaya dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha dadka Soomaaliyeed wax kala gartaan waay maanta halkaas guul baa ka dhacday waa amaanayaa waa u jeedaan wasiirada iyo xildhibaanada inay dhinacyiga taagan yihiin ee baarlamaankuna sidaa iyadoo kuraastooda loo bandhigayo shacabka oo intaanu markii hore ku qaadan jirnay in ka badan oo dhiba aanu ku qaadan doono cod ka badan intii aanu ku qaadan jirnay inaan raadino aan ku khasbannahay inaanu haddana kalsoonida qabno xildhibaanadu kalsoonida qabaan oo ansixiyeen in maanta shacabku doorasho aado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa guul aniga waa ogtiin muddo badan aan ku soo jiray siyaasadda maanta wejiga cusub ee la qaaday wuxuu dan u yahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu dan u yahay Soomaaliya wuxuu dan u yahay dhalinyarada fursadda ha iska dhumin aad iyo aad baa u mahadsantahay shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.